kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal. Warbixinaynu ku eegayno war hadda ka soo baxay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhimista awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo warka lagu sheegay in gebi ahaanba la hakiyay awoodihii iyo dhaqdhaqaaqii uu samaynhayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo sida aynu ognahay uu jiray khilaaf xoogan oo waayahanba u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo intiisa ugu badan salka ku hayay kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Filaa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha marka uu arkay qodobo dhowr ah oo u ogolaan haya waa sida qoraalka lagu sheegay in tallaabooyinkaasi uu qaado inuu soo rogay madaxweynuhu hakinta dhaqdhaqaaqa iyo dhimista awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warka ka soo baxay Filaa Soomaaliya ee madaxweynaha uu soo saaray ayaynu u aqrinaynaa sida uu yahay, waana kana. Warka waxaa ciwaan looga dhigay dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad oo loola jeedo ra-iisul wasaaraha Muqdisho Sebtembar 16-keeda sannadka 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku meel gaarkaha ee uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87-aad xarfaha B iyo C iyo qodobka 90-aad xarfaha B iyo C iyo weliba E, markuu ka weeday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cad khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka 1 May sannadkan 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedinta xilligaasi. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanina oo dalka u jahayn kara qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni intaba, marka uu arkay in wasiirka koowaad uu samaynayo iskuday ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si khaldan u isticmaalidda hay-adaha qaarkood, marka uu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay in uu soo saaro go'aanno ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasi oo ay ka dhalatay xilgudasho la'aan, maadaama oo madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo hormariyaha mabaadida aasaasiga ah ee dastuurka. Madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadani soo socda: lambar 1, maadaama oo wasiirka koowaad ee xafiiska xilgaarsiinta uu jabiyey dastuurka ku meel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaanna xilka qaadis ama xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaabana. Lambar 2, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxa ay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka ku meel gaarka ah, oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Lambar 3, maadaama oo ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaala iyo kuwa heer dowlad goboleed, xallinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada, iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xidhnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sannadkii 2020, iyo habraacyadii lagu xallinayay tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii May ee sannadkan 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Sidaasi darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka in ay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Qoraalkaasi oo aynu u aqrinay sidii loo soo saaray ee Filaa Soomaaliya loogu daabacay ayaa ka soo baxay madaxtooyada dalka. Qoraalka waxa uu muujinayaa in la dhimay gebi ahaanba awoodihii ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqdhaqaaqayay oo ay ugu horeyso inuu xil magacaabo ama uu xil qof ka qaado. Haddaba qoraalkan waxaa lagu faafiyey Filaa Soomaaliya balse laguma faafinina telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo redio Muqdisho Midna,
kuwaasi oo waayihi u dambeeyeyba sida aynu ognahay intii khilaafka uu weynaaday ayaga aan waxyaabaha dhinaca madaxtooyada ka soo baxad lagu baahin jirin wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaka aroortii ayaa ay gooska banaadir guri u dhow lagu maleeshiyaad isku qabsadeen ayagoo ku haysta mas-uuliyadda dhulkaas oo informationka ay leeyihiin la ii sheegay in maxkamaddu ay weli taalo dartiisa ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku baxay goobtii tegay islamarkiina waxaa laga kala diray maleeshiyaadkii ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa gacanta ku hay hadda goobtuna waa ammaan dadyahu soomaaliyeeda ku waxyeeloobay xafadii la isdhaafsanay ayaguna kuwii dhaawacaan isbitaalka yeelaan intan alla unaxristaleenaan insha allah weli baarista ayaa wadna marka tiro ahaan intee la eg tahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dhinacyadii ishayay soo gaaray wallaahi goobtu goob biiski ayay ahayd waa goob ganacsi waa suuqi yar yar oo dad xoogsata ay joogaan xilligay wax dhacayna wa xilli aloor ah qof walbana wuxuu na raadinayay marka ciidanka booliiska soomaaliyeed goobtu ma waxay soo gaareen markii xabadaha dhaceen ilaa haddana ciidanka waxay tirakood ku jiraan dad xaafada laga keena jira ilaa iyo shan qofooda ku waxyeeloobay saddex sarkaal booliis ka mid taha dadkii dhexgalay xabadihii socda ay ka hori laakiin booliis ay yidhi marka iyo ilaa laba qof dhimashaa goobta laga arkay inta kalena weli waxaan ku jirnaa raadinta sababtoo eheladii isbitaalada kala duwan ee magaalada ay qaadan karaan weli saraakiisha booliiska kuguli jirta baaris waa tahay marka ma jiraan dad loo soo qabqabtay ee falkaasi dhacay dhulka la isku haysto weli ma kala cadda oo maxkamaddu yaalaa xukunkiisa iyo sharcigiisna waxaa iska le maxkamadda laakiin ciidanka booliiska soomaaliyeed taagsi kuu baxeen maleeshiyaadkii kala carreen ilaa hadda ay ku daba taagan yihiin baarishan wada ciidanka booliiska soomaaliyeed siday soo kordhana ilaa saacadaha soo socda inay soo wadaagi doona hadii alleh waa mahadsan tahay ciidamada waxaad ku sheegtay inay yihiin maleeshiyo marka wararka qaarna waxa ay tibaaxayaan inay yihiin ciidamo dowladda ka wada tirsan marka taasi maxaad ka leedahay uri adiga haddii qof dres wata aad aragto macnaheeda ma aha inuu askari dowle yahay askari dowle waa heykal iyo sharci iyo nidaam uu leeyahay askariga talis uu ka amar qaatuu leeyahay aniga hadda boliis aan ahay haddii aan dartuutaa gashado micneheedi ma aha inaan militariga ka tirsanahay marka waxaan u malaynayaa dadku inay isku qaldayaan dariiskan waxaa qaata qof walba oo dan leh oo hool leh sida hadda dunyada ay ka dhacdaba mee goob kasta oo dunyada ka mid ahan dadka dhibaatada geysta waxay qaataan tuutaas marka micneheedu ma aha in dadku meesha isku dirra ayyihiin ciidan dowlo ciidanka dowladdana waa la yaqaanaa xarumay leeyihin ay degan yihiin dalisay leeyihin ay ka amar qaataan haddaba booliiska soomaaliya markuu goob tagay dadweynaha waa yaqaanaa ciidanka booliiska soomaaliya marka ciidamadii saaka meesha ku dagaalamay maba ahan gebi ahaantoodba ciidamo ka tirsan dowladda gebi ahaantood ma aha ciidamo ka tirsan dowladda waa maleeshiyaad is-aruursaday qof iyo laba oo ciidanka ka tirsanoo fasax ku maqnaa oo magaalada fasax u joogay ama meelo kale baa ka yimaaday way dhici kartaa in laga dhex helo laakiin ma aha ciidan dowli ah oo sarifka militariga og yahay uu soo diray oo uu yidhi taga goobtaas ee isku xafadaya ma aha taas ciidan taliyaha militariga ka wareysan doonta haddii militariga yihiin haddaysahan